مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي وحا وريكت مدحوينه حلكي كغا قاضي قدوميه قبل كتقدر كنا مقا عابي مسؤول عصب وحاني وريكت مدحوينها الصومالي لان وصوصاري ودقنات سيدان وشيدو حلك قاضيس محمد عبد الله إبراهيم حجالي قدوميه قبل كتقدر وريكت دان ايا اقلقو سيي وسيرك وسارة داريمها قدها الصومالي لان وحانا وريكت مدحوينها الصومالي لان كويري sida aad la socoto xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado cidii hanan karta sida daraadeed waxaan gartay laga bilaabo taariikhda maanta inaan ka qaado xilka aad hore ugu haysay qaranka waxaan kaaga mahadcelinayaa muddi aad xilka qaran haysay wareegtadan ay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku sameeyay magacaabid markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markuu arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayaragnimadiisa markuu ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markuu sameeyay la tashi madaxweynaha Soomaaliland waxa uu go'aamiyay in Jaamac Cabdullaahi Warsamac Aateeye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana wareejintan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixe Cabdi